yasaaluuna isweydiinayaan can innaba'i warkii xaggiisa ay iska weydiinayaan warkii alcadiimi ee weynaa alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin kalla ha ka joogin su-aashaas iyo khilaafka ha joojiyeeni sayaclamuuna way ogaan doonaan umaka dana kalla ha ka joogeene sayaclamuuna way ogaan doonaan alam najcal soo maanaa yeelin bu rabbi subxana wa tacaala miyaanaan yeelin alarda dhulkii miyaanaan yeelin mihaadan gogol waljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo soo maanaan ka yeelin miyaanaan dhakawyo ka yeelin wa khalaqnaakum waan idin abuurnay aswaajan idinkoo noocyo ah wa jacalnaa waxaan yeelay nawmakum hurdadiinnana subaatan gu-id baan ka dhignay mid guysa yacni shaqadii iyo dhaqdhaqaaqii guysa oo lagu nasto oo aad ku nasataan wa jacalnaa waxaan yeelay alleyla habeenkiina libaasan labis baanu ka yeelay wa jacalnaa waxaanu yeelay annahaara maalintiina macaashan nolol baan ka dhignay midaad nolol raadsataan ood shaqaysataan wa banaynaa waan dhisnay fowqankun korkiina sabcan toddoba ayaan ka dhisnay shidaadan oo adadag toddoba samo adadag wa jacalnaa waxaan yeelay siraajan baan yeelay waa abuurnay baa laga wadaa siraajan faynuus wahaajan oo hurid badan yacni walaalaynayso iftiin badan wa anzalnaa waan dejinay min almucsiraati daruurihii maroojismayay xaggooda maa-an biyo ayaanu ka soo dejinay biyahaasoo sajaajan shubmid badan aada u shubmayo isdaba jooga macna nukhrija inaan bixinno daraaddeed bihi biyahaasi daraadood inaan ku bixinno xabban badar iyo wa nabaatan iyo nabaat wa jannaatin beero alfaafan oo isku duuban isku duubmo geedahooduna isku duubmaan laamahooduna isku duubmaan inna yowma alfasli kala bixinta maalinkeedu kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan ku lagu muddo qabtay buu aha kulla lagu muddeeyey ama lagu wakti qabtay yowma maalin baa lagu wakti qabtay yunfaku la afuufayo fi suuri suurka dhexdiisa la afuufayo oo fata-tuuna aad imaanaysaan afwaajan xaalad koox koox tihiin wa futixat waa la furay maalinkaa assamaau samadii baa la furay fakaanat markaa waxay ahaatay abwaaban iriday noqotay wa suyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihii baa la socodsiiyey oo fakaanat markaa waxay ahaatay saraaban waxay noqotay dhalanteed inna jahannama naarta jahannama kaanat waxay ahaatay maalinkaa isagaa mirsaadan tucimil yacni waxa weye tucimil gashan mirsaadan tucimil gal badan ama dhabagal badan litaaqiina kuwa qooqay u cimil gal badan ama litaaqiina xaalay u sugnaatay kuwa qooqay ma-aaban bay ahaatay meelay u noqdaan kuwa taaqiintii laabisiina xaal ayiin kuwa ku nagaanaya fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban waayo isdaba joogo aad u dheer ayay macnaha ku nagaanayaan laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naartaa dhexdeeda bardan wax qabow ah walaa sharaaban iyo cabitaan doon ilaa xamiiman biyo kulul mooye iyo waqasaaqan iyo carunka yacni ka dhashuuqa ama ka miirmo ka dhaqma ahlunaarka jazaa-an abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan camalkoodii innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajayninoon ka baqin xisaaban xisaab mayna ka cabsan jirin wa kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaha naga kidaaban beenin wa kulla shayin shay walbana axsaynaahu waanu koobnay kitaaban qoritaan baan ku koobnay fatadukuu baa la odhanayaa marka dhadhamiya markay naarta galaan falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaad mooye wax kale idin kordhin mayno inna lilmuttaqiina kuwa baqa waxaa u sugnaaday mafaazan liibaan baa u sugnaatay ama makaanu liibaan xadaa'iqa baa u sugnaaday beero waaweyn wa acnaaban iyo cinabyaal wa kawaaciba iyo yacni hablo naasahoodu ay soo kuusmeen atraaban oo isku da-ah wa ka'san koob khamra ayay leeyihiin
shaytayna maqli maayaan jazaa'an abaalmarin abaalmarintaasa min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaj cataa'an wa ucituu waa la siiyey cataa'an siismo xisaaban oo ku filan siismo ku filanna waa la siiyey rabbi samaawaati samaawaadka rabbigood xaggiisa ka ahaa iyo walardi dhulka rabbigood iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa alraxmaani ahaa midka naxariista badan laa yamlikuuna ma hanan karaan oo ma mulkiyaan minhu alla xaggiisa khitaaban la hadal inay la hadlaan ma awoodi karaan yowma maalin ma awoodi karaan inay la hadlaan yaquumu uu kacayo istaagaya alruuxu malakul jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kalebaa istaagaya safan xaal ay yihiin kuwa safan laa yatakallamuuna ma hadli karaan khalaa'iqdii laa yatakallamuuna ma hadli karaan maalinkaa isaga ilaa man cidmuy wax kaloo hadli kara ma jira adiina uu idmay lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badana uu idmay oo waqaala yidhi haddana sawaaban hadal saxa yidhi sawaab yidhio hadal saxsan oo toosan oo hagaagsan yidhi daalika midkaas alyowmu maalinkii alxaqu ee xaq aha maalinka sabax u dhacayaan waa maalinkii xaq aha ee sugnaa ee xaqiiqad aha wey faman ruuxi shaaa doona ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii wuxuu u samaystaa ma'aaban meel loo noqdo meel uu noqdo samaystaa iyo guri buu dhistaa inna anagu andarnaakum waan idiin dignay buu rabbi leeyahy cadaaban cadaab baan idiin ka dignay qariiban oo dhow yowma maalin cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru uu fiirinaya almar'u ruuxu maa qadamat waxay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood waxay hormariyeen oo wayaquulu uu odhanaya alkaafiru gaalkuna uu odhanayo yaa laytani shallaytadayde kuntu maxaan u ahaan waaye ama kuntu ahaadeena turaaban ciid iyo caro maxaan u ahaan waaye انتبه يبدو انك نسيت اغلاق